بسم الله الرحمن الرحيم واتلاده لحي اللباتن بشا ديزمبر سنة كا لباكن لباتن يصدح أو كوب عقن صدق يتمان جماد ثاني سنة كان أفر بقول أفرتني يشن تاريغ له جريا دا محيطة هاي حوك تا قوز تا إيا قلد الرضا إيا كم عيدا إسرائيل أو كشيغي داقال كا قزا محو كشيغي إن لقى قولي سنكرو أماس إيا إن waxayse tahay talada uu ka bixiyey dagaalka saddexda bil ku dhow ka socda khaza ee israa'iil khasaaraha badan uu ka soo gaarayo warbixin iyo farakayn arrimahani ku aadan ayaynu ku qaadaadhigi doonaa xubinta faraqaynta ee qaybta dambe ee barnaamijka wararka kalena waxaa ka mid ah guutooyinka alkhasam iyo saraaya alqudus oo ka warbixiyey weerradii maanta ay la beegsadeen ciidanka iyo gaadiidka israa'iil israa'iil dhankeeda duqayn lagu baaba'ay ayay ka waddaa maraykan khaza cisbitaallada ayaa dhaawaca lagu daaweynayaa dhulka ka dib markii ay buuxsameen sariirihii tariska ciidamada israa'iil oo shaaciyey askar hor leh oo kaga geeriyootay dagaalka kuwo kale oo u geeriyooday qaarna cisbitaalka ay u jiifaan cudurro ay ka qaadeen furimaha dagaalka maraykanka oo qirtay in khasaare ciidankiisa uu ka soo gaaray weerar lagu qaaday saldhig ay ku leeyihiin ciraaq iyo jawaab uu ka bixiyey weerarkaasi oo ay aad uga carootay dowladda ciraaq guryo ay deggan yihiin madaxda maraykanka oo bannaanbaxyo lagaga sameeyey dalkaasi maraykanka maraykanka oo markii ugu horraysay israa'iil u diiday hub ay u adeegsan lahayd dagaalkan wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad kale ayaan idinkugu soo gudbinanaa shirkad noo dhisay soo dhaqsa kuugu diyaarin waa imaral lectury homis emaral luctury homes waxay ku haysaa dhismayaal adudhaadheer oo qeybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajin madarasadda qur-aanka subermarket cafeterio ceelbiyood wiish u gaar a kaamirooyinka ammaanka baarkinka gawaarida gooba carruurta ku ciyaaraan hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocaan rag iyo dumar waa mashruuca imaara heits waxaana laga hirgeliyey magaalada nairobi aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan faafaahin dheeria kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqdaodhwadmar kale daawadayaal haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn so si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno waa aad ku mahadsantahay daawashada barnaamijka waxaynu ku hormaraynaa dagaalka mareyka ghaza oo galay maalintii sideetani koowaad waxaa lagu soo waramayaa iskarmaadyo xoogan inay dhex marayaan xogaga iska cabita falastiiniyiinta iyo ciidanka israaiil dagaalka xooggiisa saakay iyo maanta waxa uu ka soconaya xaafada sheekh radwan xaafada jabaaliya albaled iyo xerada qaxootiga ee jabaaliya sidoo kale iskudhaacyo dhex maraya ciidanka israa'iil iyo xoogageyska cabita falastiiniyiinta ayaa laga soo warinaya dhanka koonfureed ee magaalada khan yunit galbeedka iyo bariga waxaana wararka ugu dambey imika ay sheegayaan in israa'iil sidoo kale duqayn xoogan ay ku hayso mareyka gaza xogageyska cabita falastiiniyiinta ayaa soo bandhigaya khasaaraha ay u geysteen ciidanka israa'iil guutooyinka ciisedeyn alkasaam ee ururka xamaas garabkiisa hubaysan ayaa ku dhawaaqay in ay beegsadeen laba taangi iyo gaari xamuulka qaadaha oo ciidanka israa'iil ay leeyihiin intii lagu guda jiray dagaalo ba'an oo ay kula galeen ciidanka israa'iil marayka gaza kasam ayaa sheegtay in ay bartilmamaystadeen labada taangi oo loo yaqaano markava iyagoo u adeegsanaya qoriga loo yaqaano ayaalsiin boqol iyo shan waxaana ay ku weerareen xerada qaxootiga albridj ee bartamaha marayka kaza sidoo kale guutooyinka alkhasaam waxay sheegeen weerar kaleh inay ku beegsadaen gaarin nuuca ciidamada qaad ah oo ay saarnaayeen askar ciidanka israa'iil ka tirsan oo ku dhowaa meel ku dhow xerada qaxootiga albridj waxaana ay sheegeen dhimashada dhaawax inay u geysteen askartaasi geestooda guutooyinka sara'ya al qudus ee garabka militeri ee jihaadul islaam ayaa iyagana waxay sheegeen in dagaalyahankooda dagaallo ba'an ay kula galeen ciidanka israa'iil ee duulaanka ah woqooyiga iyo bariga khamyunis iyagoo sheegaya in kasaare xoogan ay u geysteen sidaasi lamid a saraayaal qudus waxay ku dhawaaqeen inay ku beegsadeen qoriga r b g laba baabuur oo ay wateen ciidamada israail o ku sugnaa xaafada sheeh radwan ee magaadaamacmaadaugudambeya ee dagaalan waxaaka mid ah muqaalada ay soo gudbinaaan xogagiska cabita falastiniinta muqaalka ila haddalahadalhawuxuyaha muqaal xalay ay soo gudbiyeen guutooyinka alkisaam kaasi oo mid kamid a dayaalyahankooda inta uu qaatay miino weyn isla markaasna ciidanka israaiil meel ay ku sugnaayeen oo aan la garanayn xitaa sidaninkaas uga badbaday wadada intu la dhex orday adibnataangi meeltaganxaadammiinadi a glieimaraataangigii goobti ku aray waxyaalaalayaab kale waa ka mid ahaa xitaa taangigaasi askar ayaa dul saarnad sidoo kale wxaa la aaminsan yahay

diyaaradaha dagaalka israaiil ayaa saacadihii lasoo dhaafay xoojiyey duqaymaha ay ka geysanayaan deegaanka khanunis iyo rafax ee koonfurta mar aza waxaana duqayntaasi ka dhashay kasaaro iskugu jira dhimashoya dhaawac soo gaaraya dad shicib ah sidoo kale duqeymahan ayay ka geysteen xerada qaxootiga ee jabaliya ee wqooyigamarawarbaahinta aza ayaa sheegaysa in meydka qof la keenay cisbitaalka magaalada khanyunis yolaynidataliska militariga israa'iil ayaa qirtay maanta oo talaadaa in sarkaal iyo askari looga dilay dagaaladii ugu dambeeye ka dhacay marayka gaza dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay waxaa kordhay khasaaraha soo gaaraya ciidanka israa'iil taasi oo tilada dhimashada tanii markii uu bilowday duulaanka gardaradah ee khaza ee ku haysa ay ku dhow yihiin han oo oo askari iyo saraakiil iskugu jirta militariga israa'iil sidoo kale waxay kirteen in laba ka mida askartooda lagu dilay duqeymo khaldan oo loo geystay dhismo ku yaal marayka kaza macnaha goob ay ku sugnaayeen ciidanka israaiil ayaa waxa duqeeyey ciidamada israaiil taangiyadooda idaacadda ciidanka israaiil ayaa sheegaysa in labada askari ee la dilay bishii hore kadib markii taangiyada israaiil ay duqeeyeen dhismo ku yaal kaza oo markii hore loo malaynayey inay ku sugan yihiin dagaalyahanada ururada iska cabita falastiiniyiinta laakiin waxaa lasheegeyhalkaas ina ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan guutooyinka israa'iil kuwaasi oo dhaawac iyo dhimasho u kasoo gaaray isla wararkan wargeyska yadiot arnahoh ee israaiil ka soo baxa ayaa waxauu sheegay in washington ay diiday codsi uga yimid israa'iil oo ay ku doonaysay in la siiyo diyaaradaha helikobterada dagaalka ee loo yaqaana abaje lama sheegin sababta maraykanka uu ugu diiday israail diyaaradahan dagaalka iyadoo dagaalku la sheegay imika inuu marayo meel aad u adag maalinimadii shalay warbaahinta israaiil waxay sheegtay in maraykanku uu geeyey israa'iil aba oqoiyosodondiyaaradaha xamuulka qaadaha iyo soddon markab oo kuwa xamuulka ah oo sida hub yo rasaas tanii markii uu bilowday dagaalka aza todoadi oktoobar dhinaca kale wargeyska yadiot anhooth warbixin uu qoray ayaa waxa shaaca kaga qaaday in askari israa'iiliyah uu dhintay toban kalena ay la jiifaan cudurka vangiska kaasi oo ciidamada ku haleelay e marankaaa oo ayka dagaalamaaan wargesku waauusheega inakari israldha ah aaaadmaiadibnjirkiisawaxaa wu ku faafay cudurka fangiska iyadoo aan la cadaynin taariikhda dhaawaciisa iyo nccuduraidsoo gaaray idoo kale laga helay caabuqa fangika waaauacdraaodaen fdarocdsisraaiil khasaaraha dagaalka ayaa ku sii kordnhaya waxaana soo baxay hadallada kulul ee loo jeedinayo hogaamiyaasha milatariga iyo kuwa siyaasadda ee ku aadan khasaaraha xooggan ee ciidanka soo gaaraya haddaba abbaanduulihii hore ee ciidamada israa'eil dan halutt ayaa sheegay in israa'iil ay ku guuldaraysatay dagaalka ay kula jirto dhadhaqaaqa iska caabinta xamaas kadib ideetan iyo kow maalmood oo dagaalka uu socday iyadoo aan la gaarin buu yiri hadafkii loo galay dagaalka telefishinka kanaal ama kanaal toddoa ee israa'iil ayaa ka soo xigtay abaanduunihii hore ee ciidanka israa'iil isagoo leh waynu ku guul daraysanay dagaalka aynu kula jirno xamaas guushayaduna waxay noqon doontaa in xilka aynu ka xayuubino raisul wasaare binyamin netanyahu waynu ku soo laaban doonaa wararka dagaalka mareyka gaza laakiin aynu eegno wararka kale ee arimahani ku xeeran maraykanka ayaa qirtay in saddex askari oo ka mid ah ciidankiisa ku sugan dalka ciraaq ay ku dhaawacmeen weerar ay ku soo qaadeen kooxaha iiraan ay baritaarta ee ka dagaalama waqooyiga ciraaq sidaas waxaa ku dhawaaqday andirin watton oo hadalhayaan u hadashay goraha ammaanka qaranka mid ka mid a askarta dhaawacu soo gaaray ayaa la sheegay dhaawaciisa inuu aad u culus yahay waxaana weerarkan u dhacay habeennimadii xalay maraykanka oo ka jawaabaya duqayntaasi ayaa saakii qaaday waxa lagu tilmaamay weerro argosia oo lala beegsaday bartilmaameedyo ciraaq ku yaalla oo lala xiriirinayo kooxda kataa'ibal xesbullah iyo kooxaha kalee xiriirkale leh kuwaasi oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkii diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee lagula beegsaday saldhigga maraykanka ee magaalada erbiyl ee waqooyiga ciraaq weeraradan waxaa logu tala galay in lagula xisaabtamo canaasiirta sida tooska uga mas-uulka ah weerarada ka dhankaha ciidamada isbahaysiga ciraaq iyo suuriya isla markaasna hoos loogu dhigo awoodda ay u leeyihiin inay sii wadan weeraradan waxaana mar walba ilaalin doonaa ciidamadeenna ayuu yiri jenaral michael eric curiller oo taliyaha taliska dhexe ee maraykanka oo bayaan soo saaray dhinaca kale dowladda ciraaq ayaa si adag uga hadashay una cambaaraysay weerarka maraykanka uu qaaday uuna u geystay saldhig ciidanka ciraaq kaasi oo lagu dilay hal askari oo ciraaqiyah laguna dhaawacay ieed otoban kale war qoraal ah oo ay soo saartay dowladda ciraaq ayay ku sheegtay in falka maraykanka uu yahay weerar aan la aqbali karin oo lagu soo qaaday madax bannaanida ciraaq ayna dhaawacday xiriirka labada waddan daanta galbeed ee la haysta ee dhulka falastiiniyiinta haddi aynu eegno wasaaradda caafimaadka ee falastiin ayaa shaacisa in laba qof oo falastiiniyah ay ku dhinteen rasaas ciidanka israa'iil ay ku fureen xerada qaxootiga al vawar ee ku taal koonfurta hebrow ee daanta galbeed ee israa'iil ay xoogga ku haysato tan iyo fiinimadii siniinta ciidamada israa'iil waxay galeen magaalooyin ku yaalla daanta galbeed oo ay ka mid yihiin baytiniya baytalaxam hebroon tulkram khalkhaliya iyo ramala iyagoo bilaabaya ololo ay ku qabqabanayaan falastiiniyiinta ilaa iyo konton falastiiniyiina ayaa la sheegay in la xeray dhinaca kale weriyaasha ku sugan daanta galbeed ee lahaysto ayaa soo sheegaya in afar falastiiniin ay ku dhaawacmeen rasaas ciidanka israa'iil ay ku fureen xero qaxooti oo ku taal koonfurta hebron dhanka lubnaan haddii ayn eegno wariyaasha ku sugan aaga koonfureed ee dalka lubnaan ayaa soo sheegaya in lix gantaa lagu garaacay xerada zibdiin ee israa'iil ee ku taala beeraha shacba ee koonfurta lubnaan ee israaiil ay haysato xibullah iyo lubnaan iyo kooxaha kalee falastiniyiinta ee lubnan ku sugan ayaa maalin kasta duqeymo goosgoosa iswedaarsanaya waaana la heegay in anancidn israu wararka dagaalka a hadii aynu dib ugu labano waanu eegynaa maclumaadka ku saabsan asaaraa iyo wararkadankabinadgtinimada eeugu dagaaaalayalnaad tirada dhimashada falastiiniyiinta ayaa cirka isku shareertay imika geeridu waxay maraysaa aarqof dhaawucu waa qof in ka badan toddoba kun oo qof oo carruur ay ka mid tahay ayaa la la'yahay kuwaasi oo la aaminsan yahay in burburka hoostiisa ay ku hoos jiraan dhanka daanta galbeed ee israeil a haysato taniya markii uu bilowday dagaalkii duufaanta alaksa israeil alkaas waxay ku dishay qof inka badan falastinina ayaa ku dhaawacmay weerarda isral ee daanta galbeed ee la haysto dhanka isral markanu eegno weerarkii dhacay tooadi oktoobar ee dagaalyahanada iskacabita falastiiniintu ay qaadeen waxaa ku geeriyooday qof ciidanka israaiil ee geeriyooday tani markii uu bilowday duulaanka dhankadhulkaoktoobar geeridu waxay dhantahayd waxaa la sheegay inuu gaarayo askarta kaliya laakiin waxaa jira warar ka badinaya kasaaraha israaiil intaasi ha-adda bisha cas ee falastiin ayaa ku dhawaaqday in duqaynta madaafiicda israa'iil ay la beegsatay xarunta ururka bisha cas ee magaalada khan yunis ee koonfurta marynkasaar xoogan uu soo gaaray xaruntooda kooxdan ayaa sheegtay in xarunta ay ku nool yihiin komoryaal falastiiniin ah oo kasoo barakacay guryahooda kuwaasi oo magangelyo usoo raasaday xarunta si ay uga badbaadaan duqaymaha arxandarada ee isral ay kageysansamarinariaaha kusuganmarna aa sidoo kale soo eega inan qof ay ku dhinteen tiintaas ka badanaku dhawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka israil saake uqaym aka geysten maaooyinuyoraaxee dhankakoonfureed eearlaaagu soo waremin madaafiidagoobta ku garaacayso baraannwasido ale jirawarar kalem in duqayma goordhawaytaa ka dhaceen dhanka waqooyiga iyo bartamaha marenka ghaza wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno dibadbaxayaal ayaa dalka maraykanka waxaa la sheegay inay banaanbax ka dhigeen kadanka hore ee guryaha ay degan yihiin xogeyaha difaaca ee maraykanka lod awstin iyo la taliyaha ammaanka qaranka jek sullivan oo ku yaala magaalada washington iyadoo banaanbaxayaashu ay cambaaraynayaan taageerada mas-uuliyiintan maamulka madaxweyne biden ka tirsan ay u hayaan dagaalka isra'iil ay ku hayso mareyka kaza arintan ayaa imaanaysa iyadoo kumanyaal maraykan ah ay dibadbaxyo ka dhigayaan gobolo kala duwan u ku yaala waddanka marakanka waxaana ay ku dalbanayaan in la joojiyo taageerada maamulka baydan uu siinayo israa'iil oo dagaal ku haysa kaza waxaana ay dalbanayaan in la joojiyo gebi ahaamba kaalmada militar ee israiil la siinayo adib markii ral wasaarha irail falyuuheegayaa dadka falastiiniiinta ay aad u dhebsadeen oo ahaa in dadka ku dhaqan maranka aza loo raadiyo wadamo qaxooti ay ku noqdaan ayaa arintan waxaa aad uga hadlaya dhinacyadakaladuwan eefaltiniinta uwa oo hadaiiau macnninuyaahadallaska yri hadabadaqdaaa xamas ayaa sheegay in hadalka raal wasaaraha israil binjamiin netanyahu ee ku aadan in la helo dalal qaxooti ahaan u qaato falatiniintaazauu yahay hadal qarow ah oo islamarkaasia dhamateed ah amas ayaa sheegtay in dadka kaza dhulkoodii ay joogaan islamarkaasna aysan jirin sabab ay uga cararaan dhulkoodiioo aku dhimawaanu soo gaarnay xubinti falaynta oo aynu alaba ku lafogorno maclumaadka iyo xogaha ay bixiyaan qubradadhanka miltriga hanka trtjiyada cidanka amuraha diblomaasiyada sirdoonka iylbasiyaaada waxaana xubintan maanta aynu kusoo qaadanana maxay tahay xogta guuldarrada iyo quusta ay ka muuqato ee uu bixiyey jenaraalka horey uga mid ahaa ciidanka israa'iil maxayse tahay maclumaadka ku aadan in xamaas aan laga guulaysan karin ee uu sheegayo iyo weliba talada uu bixinayo aniga oo ka duunaya xogta aan ka helay askarta iyo saraakiisha ka dagaalamaysa marayga khaza tani markii u dagaalku uu bilowday waxaa ii soo baxday in afhayeenka ciidanka israa'iil iyo farakiyyaasha milatarigaah ee telefishinnada ka hadlaya ay soo bandhigayaan sawir been ah oo dhimashada kumanyaal dagaalyahanka xamaas iyo madaxdooda ah kuwaasi oo la dagaalamaya ciidamadeenna ayuu hadelkiisa ku bilaabay jenaral yetshakh brik oo horay uga tirsanaan jiray ciidanka israa'iil iminkana ah howlgab wuxuu carabka ku adkeeyey in tirada ciidammada xamaas ee la dilay ay aad uga yar tahay inta la buunbuuninayo islamarkaasna inta badan askarta iyo saraakiisha israa'iil ee la dilay ay ku dhinteen bambaanooyinka xamaas iyo gantaalada lidka taangiyada ee ay u adeegsanayaan weerrada ciidanka israa'iilka dhanka ah genaral yitshak waxa uu muujiyey sida uu u aaminsan yahay in ciidamada israa'iil aanay hadda haysan habwax ku-ool ah oo deg deg ah oo ay ku baabi'in karaan xubnaha xamaas kuwaasi oo intooda badan ku dhunta buu yidhi godad dhulka hoostiisa ah islamarkaasna ka soo baxa marka ay helaan fursad ay miinooyin ku xiraan ama dabin u dhigaan ciidamada iyo waliba gawaarida gaashaamin iyo weliba eeyaha ay adeegsadaan sidoo kale waxa uu sheegay in dagaal yahanada iskacabita falastiiniyiinta weerarada ay u adeegsadaan gantaalada lidka taangiyada iyagoo wuxuu yihi isla markiiba ku dhuunta gudadka iyo dhufaysyada dhulka hoostiisa genaral yitshak waxaa si cad u sheegay in afayeenka ciidamada iyo saraakiisha sarsare ee difaacu ay rabaan in dagaalkan ay ku tilmaamaan guul weyn ka hor buu yir inta aanu soo bixin sawirka dhabtaah ee caddaynaya natiijada dagaalka waxa uu sheegay in si taasi ay u gaaraan in wariyaal ka socda kanaalada telefishinnada caadiga ay geeyaan gaza iyagoo u muujinaya sawir guul ah waxaana fartau ku fiiqay in dagaalkan uu yahay kii igu sawirta badnaa dagaal israa'iil ay gasho waxaa kale oo u raaciyey waxaaba laga yaabaa inuu noqdo dagaalkii igu sawirta badnaa ee abid caalamka ka dhacanr yitshak brigk oo faalladan ku qoray wargeyska haratis ee israa'iil ka soo baxa waxa uu yidhi xitaa iyadoo aysan dhoweyn gaarista yoolkayaga waxaa si oo kale waxay noqon karaan kuwo foolxun waxa wanaagsanayd buu yidhi inaynu qunyar u soconno jenaraalkan reer israa'iil ayaa sheegay in arrimahan ay soo xusuusinayaan wixii ay ku celcelinayeen saraakiisha israa'iil iyo jeneraalada shaqada ka fadhiistay iyo kuwa kaleba ka hor howlgalkii duufaanta alaksa ee dhacay toddobadii oktoobar ee ahaa in ciidamadu ay yihiin kan ugu xoogga badan bariga dhexe isla markaasna cadowga israa'iil laga hortegey yedshaak oo arintaasi carabka ku adkaynay ayaa waxa uu yidhi nasiib darro isla weriyaashaas falankeeyaashaas iyo jeneraallada shaqada ka fadrhiistay waxay sii wadaan inay been ka sheegaan sawirka dhabta ah sida iyagoo aan waxba baran buu yihi dhinaca gudadka xamaas mar uu ka hadlayay generaalkan reer israa'iile shaqada ka fadhiistay wuxuu farta ku fiiqay in burburintooda ay qaadan doonto sannado badan isla markaasina israa'iil ay ku keeni karto khasaare aad u ballaaran waxaana uu xusay in ciidamada israa'iil laftooda hadda ay qirteen inay jiraan boqolaal kilomitir oo godad dhulka hoostiisa ah oo isku xiran kuwaasi oo ku fidsan marinka ghaza oo xitaa qaybtoodna ay ku xidhiirsan yihiin ilaa iyo gacanka siinaay jenaraalka waxaa kale oo ku nuuxnuuxsaday inay ahayd dhalateed in lou qaatay in xamaas laga hortegey taasi oo keentay buu yihi in israa'iil ay dayacdo in qubarradeedu ay daraaseeyaan isla markaasna ay qorsheeyaan oo ay soo saaraan qalabka ku haboon dagaalka dhulka hoostiisa ah wuxuuna yidhi waa sababta haatan laiskugu dayayo in xal loo keeno arrintaasi dhowr sarkaal oo ka dagaalamay kaza ayaa laga soo xigtay inay aad u adag tahay isla markaasna aysan suurtagal ahayn in laga hortago xamaas inay dib u dhisato godadka xitaa haddii dhammaan ciidamadu ay burburiyaan genaraal didshak ayaa tibaaxay in xalka uu ku jiro in laga baxo magaalooyinka ciriiriga ah ee ay ciidamadu ka dagaalamayaan islamarkaasna loo maro dagaalkan duqayn xagga cerka ku saraysan iyo weliba sirdoon sax ah waxaana uu isweydiiyey su'aasha ah siyaasiyiinta iyo saraakiisha sarsare ee difaacu awood ma u leeyihiin inay la tacaalaan xaaladdan oo kale mise waxay awoodaan buu yirhi inay ka fekaraan xal kale oo hal abuur leh maadaama aysan ku guulaysan iminka israaiil waxa ay doonaysay iyadoo ka hortegaysa in ay noqoto cidda kasaaraha ugu badan uu soo gaaro awiwararaeearimaa kusoo kordha barnaamijyadana soo socda ayaan idinkugu soo gudmin doon hadi aala imo intaas aaakusoo gabagabbnaajwarmanetlnahn waaanaga xaudaaada had aadku cusubtaabaraheena bulsada ama horay aadan ugu xirnayn kusoo biir si aad uhesho wararka barnaamijyada iyo maclumaadka halkan aynu kasoo tibino aad iya aad baa idin kagu mahad celineynaa sida qiimaha leh ee aad ula socotaan barnaamijyadeenna isla markaasna aad uga dhiibanaysaan aragtideinna had yo gooraale qodobada barnaamijkaa ku daawatay qodobka kugu xiisaha badan inugal wadaag qaybta fariimaha laba boqol oo kunna waynu ku soconaa mar dhow in sha allahu tacaala nagu soo biir adigoo aad ia aad u mahadsan nabadgelya

اما داوينتا دا جيركا وراقها اما ديارينتا وربحينها عافماتكا في دا حيدتكا طو. تو باريتانا دا ديقا نديفينتا ديقاها عافماتكا ليسنكا دراو اللضا تاكسي تاكسيلها عافماتكا في سوينك يتلا لضا صفر كسيدا كان حاجكا يو عمرضا بلانتا اوصفو دود لغو قصة مينيو تلفون تاكس ميسيج اما اونلاين اسلام مالين كيبا نختار اياد هلي كرتا xaruntu waxay furan tahay toddobada maalmood ee isbuucii xarunta bravate wolk in clinic waxay ka diwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda u k sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membershiip kuu sahlayaa inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto xarunta bravate wark in clinic waxay ku taallaa goldhow rhod london w v h d ama kala xiriir emailka telefoonada iyo baraha bulshada shaashada kaaga muuqda in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaan ah loo gudo acmaasha cumrada ama loo sama falo haddaba haddii ay jawaabtu haad tahay wayba tahaye waxaa kuu diyaaraa rag culummo ah oo deggan maka almukarama oo hawshaas kuu qabanaya waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda ومعك كبرشادة حفظها قعانتا اي كافي انوفيشن كافي innovation وبرشادة حرفضة هذا ايا كوغوهاجي لها هيريد فرصمدي او تكوشا قين لهايد وانا هاقاها قف والباء او حرفض شاقوه او قعانتا حتى باهان حد اتكبرنا يسووحا كمي برشادة حرفضها دواركا حير والباه برشادة حناها ايا ابكا برشادة حرفضة لايتكا برشادة بيجلينتا. برشادة مكاني كذا برشادة دبكة جواردة برشادة حرفة دروال نمذا برشادة عنتكرينتا يحلف حرف ذاك له وآد وجو مهمة سوريا ذا شغضة هذا يا أرضي عصب وحنا وكويا لا قلبت كمسجد كم كشام عوين يا هرجيسة وحيفه فهنا تلفون ذا شاشة ذكاء موضة hidaayad kuugu degtiyo hanuunka allaah haye ha yeeshee darikeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane nuurul hidaaye on-line xog miyaad ka haysan hehe haddiiad weya qur-aanka xifdintiisaa laga helaa hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa nuurul hidaaye online waa hantidii nolosheenna ya salaam caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw siyaad u hungoobeen nuurul hidaayo on-line hadda kale la xiriir madarasatu nuurul hidaaya online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta quraanka kariimka barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga fahamka barashada caqiidada ie asaaska islaamka barashada aaadiista rasuulkeenad صلى <applause> الله عليه وسلم برشاد صلاة يا أركان تيدا برشاد دعوينك يا تربية دعروتا وحا وحكا لك بريال أقول أولي دينتا قرآن كعربية يا تربية دعروتا مدرسة وحيكتها لا مقالة هرقيزة وحيفة فهينا نكالعرير إيوان نضا شاشة دكاقة مغضا